yeena laga dhaadhicin in wax waasaan wax waasaan kan waa iska dhaaf 10 sano laguma bedeli ka 10 sano aad sheegay sanad haddu waxa lay wadamaha barkood countyalka barkood madaxdooda markii wajeero kale ninkii maanta gafa safartooda garban loo soo doortay 2017 laba sano igu ku jiray reegan jeer maxay tashadeen waxay dhahayn ninkan wuu nagabay xooluhu boobaya markiiba kansoolka qaaday MCL-ka impeachment sameeyeen kursigu waa laga tuuray wixii electionkii la gaarin soo kama waraysan gafanagii laga soo dawaaday wajeer marka annaga hadda 5 sano ku sinnay 5 hadduu gabaysay mas-uuliyaddii loo dhiibay waxa waajib in asaga inuu soo wareejiyo tolkiisu u dhibin maxay yeelay uma malaynayn inuu garab noo noqon markaan garab u baahan.